waddada xiriirisa magaalada jowhar ee caasimada dowlad goboleedka hirshabelle iyo magaalada muqdisho ee caasimada dalka mararka qaar waxaa ka dhaca falal lidikoha ammaanka falalkan waxaa geysta xubno ka tirsan ururka al-shabaab oo si kadis ah waddadaasi miinooyin uga aasa miinooyinka ay aasaan xubnaha ka tirsan ururka al-shabaab inta badan waxa ay haleelaan gaadiidka dadweynaha ay isticmaalaan kaasoo isaga kala goosha magaalooyinka muqdisho iyo magaalada jowhar ee caasimada dowlad goboleedka hirshabelle dadka rayidka ahna khasaaro badan ayaa kasoo gaara mar waliba oo ay la kulmaan qaraxyada noocan oo kalaa gaari robokosa oo saaki aroortii ka baxay magaalada jowhar ee caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle kuna sii jeeday magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya ayaa waxaa haleelay qarax nooca miinada dhulka lagu aasa kaasoo ku haleelay deegaan u dhexeeya deegaanka golole iyo degmada balcad ee gobolka shabeellaha dhexe khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxaasi miinada ee dhulka lagu aasay ee gaariga haleelay inta la xaqiijiyey ilaa iyo saddex qof ayaa ku geeriyootay halka shan kalena wa ay ku dhaawacmeen sida ay ku warrameen warar aynu ka helnay deegaanka gololey ee gobolka shabeellaha dhexe ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iyo ciidanka booliska dowlad goboleedka hirshabelle ayaa dhowr jeer howlgallo ballaaran ka sameeyey wadada xiriirsa magaalada balcad iyo magaalada jowhar ee gobolka shabeellaha dhexe howlgalladan <muchayaka> waxa ay kusoo qabqabteen rag ay ku sheegeen in ay ka dambeeyaan miinooyinka lagu aasa wadooyinkaasi balse weli waxaanan joogsanin miinooyinka la aaso iyadoo mararka qaar dadka rayidka ah ay caqabado ku wajahaan waddadan taasoo isugu jirta in ay la kulmaan miinooyin xubno ka tirsan ururka al-shabaab ay aaseen sida tan saaka oo kale islamarkaana khasaare xoogan uu kasoo gaaro maamulka hirshabelle weli waxwara kama uusan soo saarin dhacdadii saaki ka dhacday deegaanka gololey ee gobolka shabeellaha dhexe mararka qaar ayaana falalka nuucan ah waxa ay ka dhacaan wadada xiriirisa magaalada muqdisho iyo magaalada jowhar ee caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle dhowr jeer oo maamulka hirshabeelle iyo ciidamada dowlada federaalk soomaaliya oo iskaashanaya howlgalla ay sameeyeenna laguma guulaysanin weli in la xaqiijiyo ammaanka wadada xiriirisa muqdisho iyo sidoo kale magaada jowa ee caasimadadagoeekhhaet visbitaalka al caasima ayaa usoo kordhiyay bajaajleeda gobolka banaadir adeega bajaajkaabe oo kaaran ay ku helayaan waana qiiminimis boqolkiiba conton dhammaan adeegyada isbitaalka haddii aada bajaajla tahay ka faa-idayso fursaddan qaaliga a uu ku sameeyey isbitaalka al caasima